shir saxaafeed kan lagu qabtay gudaha garoonka James Griffin Stadium ee ku yaalla magaalada Symbol ee magaalada xadda gobolka Minnesota ayaa xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota ayaa ku soo bandhigay diyaar garowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliyeed oo dhowaan ka dhici doona gudaha gobolka Minnesota. 24 kooxood oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sanadkan ka qaybgalaya tartanka lagu weynaynayo toddobaadka xurriyadda dalkeena, kuwaas oo 12 ka mid ah ay ka imaan doonaan gobollada dalka Mareykanka, inta kalena ay ka imaanayaan qaaradda Yurub. Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doortay degmada 65 islamarkaasna lagu qabanayo koobka ayaa ka hadlay juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen in garoonkan mar kale loo ogolaado dhalinyaro Soomaaliyeed. Maanta waxay noo tahay farxad inaan halkan garoonka ku suganahay ee kubadda cagta ee magaalada madaxda St Paul, xaafadan oon aniga laga soo doorto. Waxaan si qaas ah kali laab ugu mahadcelinayaa Ramsey County Sheriff's Office, Bob Fleischer iyo Darren iyo JJ oo arrintan aad iyo aad igala shaqeeyey. St Paul Public School, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo siday sharafta leh ay u soo dhaweeyeen. Waxaan ku yimid iskaashi dhammaan, waxaan rabaa hay-adda inaan u mahadceliyo Girls Rack oo coach Fortun Osman ayadana ka shaqeynaysay in ay arrintan hirgasho ama dhacdo. Kanu oo har iyo habeen iyo tiimkiisa Xuseen iyo ragga dham oo ka shaqeynayeen, waan u mahadcelinayaa sidii ay waqti iyo juhdi u geliyeen. Waxaan rajaynaynaa 24 tiim, 12 waxay noqonayaan state-ka Minnesota gudihiisa ka imaanayaan, 12 kalena waxay ka imaanayaan Sweden, Denmark, Ingiriiska, meelo badan ay ka kala imaanayaan oo kala duwan iyo state-yo kale. Koobkan last year-na waa qabanay, sanadkanna waa qabanaynaa. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada koobka ciyaaraha sanad walba, Cabdullaahi Kanu, ayaa dhinaciisa ka codsaday dhalinyarada ka qaybgalaysa tartanka sanadka inay kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga garoonka maalmaha uu socdo koobka xorriyadu. Kulligiin waa mahadsan tihiin. Kumanitiga Soomaaliyeed waxa u sheegayna waxaan waxa wada leenahay waaye, marka walaalkeen Samakaabna waa noo dadaalay, waa haddaa meeshaan asaga aduu joogi lahayn lama heleen. Idaacadaha malal ba noo imaadoona garab taagan oo Soomaalika National TV, Somali TV, Marshall TV, wax TV-da ay wax ku kala socdaan quruxda aragteen. TV-dan waa iyakana oo mahadcelinaya in TV oo na garab istaagno maalinba, waxaan naga rabin oo walaalnimo noola joogo. Idinkana aad u mahadsan tihiin. JJ iyo Sharif Department-ga kulli waa la'aantood waxaan ma dhaceen, marka insha allah ilaahay baa fududeeyey. 24 tiim aa imaaneysa sanadka hore si fiican unoogu dhammaada. Finalka ugu dambeeyay 5,000 oo qofaa ku jirtay garoonka, weligeed wax dhacday maaha. Sanadkan insha allah inay ka fiicnaataa, rajeynina. Asalaamu calaykum. Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, Jaamac Maxamed Jaamac, Jaamac Kulun oo madasha goobjoog ka ah, ayaa ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan dhalinyarada soo aabushay tartankan. Waxaa sharafi ah anoo habeen hore soo galay magaalada inaan la kowsado oo qayb ka noqdo madasha sidan u quruxda badan oo loogu talagalay in maalmaha dabaaldega oo xorriyadda Soomaaliyeed in la sukeeno. Marka sharaf ay tahay anoo ah qunsulka Soomaaliyeed ee Sweden jooga in weliba koox ka mid ah waddankan aan ka nahay aan safaarad ahaan joogno, koox ka imanaysa inay halkan timaado, saasaan idinkula joogaa. Sharaf ay tahay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad kooxo kale Soomaali ka keentaan oo aada all the way ilaa Minnesota keentaan oo ay ka qayb galaan. Sportsku isdhexgalka dhalinyarada waa waxa ummadda iyo bulshada isku haya, marka qof walba oo ka shaqeeya sharaf buu leeyahay. Waxaan u mudan yihiin in la encourage gareeyo oo la dhiirigeliyo. Waa idin dhiirigelinaa, waana idiin mahadcelinaynaa meel walbaad joogtaan. Haddaan Soomaalinahay, isku haynteenna iyo isku wadkeennana arrintaasaa qabdigu ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa mahadsan yahay Samakaab. Akhyaarta kale soo dhawaada inshaa allah. Qaar ka mid ah madaxda ka socotay waaxda booliska iyo bahda ciyaartoyda oo goobta ku sugna ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka Cabdullaahi Kanu iyo weliba xildhibaan Samakaab Xuseen. Magacaygu waxa la JJ, waxaan u shaqeeyaa Ramsey County Sheriff's Office. Waxaan ku faraxsanahay inaanu aaminka sugno ciyaaraha 2024 oo weliba ay ka shaqeeyaan askar Soomaaliyeed oo mataqaanaa luuqadii iyo culturekii iyo dadkiiba fahmaya. Taana waxaa ka shaqeeyay Representative Samakaab oo mataqaanaa maalin kasta communitygiisa u taagan habeen iyo maalinba, iyo Kanu iyo Darren oo mataqaanaa runtii saacado badan geliyay inay ka shaqeeyaan ciyaarahan. Marka waa mahadsan tihiin imaada, kaala farxadna nala qaybsada.
xilbanaan samkab aad aad ayo mahadsantahay maadaama aad hirgelisay inoo program kan dhaco iyo intii kale oo ka soo qayb gashay kaanu aad aad ayo ugu mahadsantahay efriyar naci isku keentay dhalinyaro badan ee aad aad ayaana ugu mahadcelinaya dadkii maanta naga soo qayb galay ee Soomaalida dhan oo Minnesota joogto waxaan wargelinaya in aad ka soo qayb gashin wiilal iyo gabdhaba in aad garoonka soo buuxisiin marka sidii uu samakaab sheegay waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo dadka iman doona inay bulshadeena matalaan amaanka nadaafada garoonkan samakaab iyo dadka la shaqeynaya ayaa soo celiyay mar labaad in loo ogolaado laakiin waa ogtiin sanada dhexe waa la loo diiday in garoonka lagu dhigo hab dhaqankeena dartiis oo meelo fog fog baa loo aadi jiray laakiin samakaab iyo dadkii la shaqeeyay ba suurageli inaan hadana meel magaalada dhex bartankeenada caruurayno ka soo gaari karaan laakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka.